Albany, New York, the 11th, the 10th of June, 1977. I'm recording a Somali folktale from Zahra Ishaq. Zahra, are you? Zahra Abdi Karim and Anab Sheikh Mohammed. Zahra, the following folktale is known as the Bagala Ardili, a Somali folktale. It's a Somali folktale. Zahra Ishaq. دبقال أرتلي وحاوية شاكية وحا تشري تشري مرود با وحو لها حال مركا هاشو ديبي تشري هاشو ديبي تشري ديبي تشري مركا هاشي با وحو اسكتا إذا إنا كتكتو إنا كتكتو اسكا وين نعضي وين لعضي وين لعلو دي هي. مركا دور أغار في أتكتي دور هبرت أغار لباح كمدي هاي دواعو هدوغو مهلاك كلاو بضن مركا لباحي مركا أتكتي مركا يتري ما ديك علم كرتان مرودي لغوين لغوين هيك علم كرتا وحي راهن انا بو نتشبين ايا بو نتيل ايا قبر ايا هاي نغطا مركا سو سعوتا و سعوتا بي وحي اخر كو بتمي دبقالي دبقالي مركي ودن بيسي بتمي دبقالي بي كتر دبقالو مرودي اقوين ما ديك علم يساومي امان قلسا هاي مرودي بي waxaan la dabagalay wuxuu ku yiri waan ka celinaya aad halkaas ka joog soo dhaweeyey soo riyeeyey marka maroodidiiba habartugaagoo dhan u wada tegey marka waxay yiraahdeen maanaan arag markii dambe dabagaalo hashaydi heblaayo maar kaasi wuxuu ay ku tiray hashaadii heblaayo anay ila joogtaa maxaad ka qaban kartaa kuna raaci mayse warhay nin jibay dabagaalay markaa intayna u imaanin maroodiga wuu isa sii diyaariyey burcad bu isa sii marshay wax subag subag leh subago gris ayuu isku dhiga ayismariyemarkaasu markuu ku yiri maxaad iga qaban kartaa anaa hashaadi haye wuxuu yiri maanaad saa ay leedahay cagtayda weyn baa kugu baraajin doona wuu saaray isla markiiba saaray intuu xanaaqay ayuu saaray cagtay dabagaalay markaa ka baxsaday subagii ayaa salideeyey markaas sida sheekada la leeyahay sheeko caroore dhuuntu ka galo caloosha ka galo xidmiyaba maroodiga caloosha ka galo kaasuu min dhicirka iyo googooyey haye markuu dilay uu dhintay maroodigii ayaa dabagaalihii dibadda u soo baxay dibadda u soo baxay markaasuu sacab tuntay haye markaasuu yixir canabay balaylashaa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 
Yes. That's the end of the folktale.